أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان بمالك استوى جوكتان ملك استوى حلك سيد انتهي ذلك الصوماليات ميرو بات جوكتان وحدنكو سلام منا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك علي برنامج شديني تحنا هاي تكلس عتان ايرو تي في يسيدا قاركا على دا توسكا فيسبوكا وانتا وحنو كان دونا برنامج قارا و اينو اوما عدرني محاكا دحيا كوحدة تعسيمال أفضل تياشا يو كوفلا لو يغانو جيغانتا يغوني غو ستدا برنامج كاسي أيانو كهل دونا دو إلا إرادو اللو قدبا قدب كوالو حمسو غان دونا برور ديغدا يه تعديغا ديباتا يه دي حال كالوغا هي بلشدا سوماليات قدب كالوانو حمسو غان دونا قدبا نوغو مغادرني الساميلي دا الدبين دابيا دا قبل كاوضل مركا كسو دبادا نمانتين برنامج كينان كوبان أو أنو كهل دونا لبدا قدب انتا كدب مركا غو هرسا وحن لي إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحن سي قود أو وضرع أو تعسيدين يا بمان شهادة دي لغو حسوغي سيدا قرد دخلا لغو حسوغي مغالا دم مقدشا داد كاسو سيقود شري دال ير وبدن داد مركا لو ليلين يي إنا نولو المالموت كوغا كفوغ نادان ويل يا حوين يا عرور انت بس كوتشي وحنو تعسيدين يا واردين تيكو ويا حنا دودودا اي ان بدن لصو دالا دعيين سي اي اوغارسيان حنكو اما هملادا اي هيكسنيان وحنو تعسيدين يا اوريه يكو ويا رغوغا اما رغي يكو ويا حوين كوغا وحن كلو تعسيدين يا غودا حن امدا سوماليين ملك سو دنيا دعلادا اي كتشوغان او سيدا وين اي اوتابتي دي لدا سي حنوكا بدن له اي اغال والبا اما اوضب كستو سوماليين كشي انتا كدب وحن دونا يأينا نيجل اسدول تاغو كوحدان لو يغانو تعسيمال اما افضوب تيال تعسيمال وان نمان او هيلان ان اي كالجيان اما اي بربريان جريتان كا يو امدى صوماليين ملكستو اي چوغان تعسيمال هرانو شاگاي انتا اي چوغان نمان كان لو يرا اميسوم يو قولياها كوچيلا قدودكا كاقودان مغالادا مغدشو غالا هان ميشا لو يغان حالاني intee labada koox joogan afduubtayaal way sii joogi shacabkana way gumaaday waxa kale oo doonayaa inaan la socodsiyo waalidinta xanaadadooda iyo hablaha dhalan meesha ku waayay iyo guud ahaan dadkii ay heladooda halka ku waayay inay soo ku degdegeen inay aasaan dadka halka lagu gumaaday oo ay sameeyaan baaritaan baaritaankaasi waxa uu soo bixi doona dadka Soomaaliyeed wax badan oo aysan imika ogeyn oo ah in gumaad kan ugu sanahayn dil kaliya laakiin uu yahay in la adeegsado xubnaha jirka bil'aadanka oo laga ganacsado adduunyada meel walba waxa ka jira waxa loo yaqaan ka ganacsiga xubnaha bil'aadanka gaar ahaan uur ku jirta sida wadnaha iyo beerka iyo kaliyaha iyo dhamaan inta markaasi la halmaasha kuwa la beexaamiyo ama dib loo beero waxaad isweydiisaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ehelka u noqday ama joogtada looga dhigo gumaadka arxan darada ee wadareed gumaad wadareedka dadka looga dhigay joogtada waxaad isweydiisaan sababaha ay waxaan u dhacayaan sababaha ugu muhiimsan waxaan u dhacayaan waxa weeye afduubtayaashu waa agency agency-yadaasina waxay u shaqeeyaan hay'ado caalami ah oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed jooga ay adaha soo run ahaantii u jooga sida ay uga ganacsan lahaayeen xubnaha jirka bilaadanka qof kasta oo la dilo wuxuu haboon yahay in la dhowro xuquuqdiisa haduu nool yahay qofka iyo haduu dhintaba laakiin waxaad ogaataan markasta oo dadka la laayo inta hilbooga go'aanmaha inta kale waxaa lagu sameeyaa qalin marka waa in taas waxaan u sheegayaa waalidiinta iyo dadka ehelkooda maalin walba halka lagu laayo kuwii shalay lagu dilay isgoyskii sooba shanta boqol ee qof maalin rax meel ku wada tiri dhammaan waxani waa wax silsilad isku xiran looguna talagalay in laga faa'iidaysto xubnahan dadkan iyadoo loo soo dharaacayo qolyahan tacsimaan ama afduubtayaal oo iyaga policyga ugu yahay inay wax dilaan dabadeedna akoonkooga loogu soo shubo dhaqaalihii ay isticmaali lahaayeen taasi taasan ka leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaa la doonayaa in dunida laga masaxo waxaa la doonayaa in ay meeshaasi noqoto meel marka qofka bilaadanka ee dunidu ku nool soo xasuusto oo is hilmaamsiiyo
arrimaha ka socda darteed. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka gobolka Banaadir ku nool inay tala midaysan la yimaadaan oo ay la yimaadaan tawfiiq oo ay isweydiiyaan gumaadka u goonida ah ama waxa u gaar yeelay gumaadka aan dhammaanin ee arandarada ah inay isweydiiyaan ayaa muhiima. Waxa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo ama aan iyadana baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna run ahaantii ay mas-uuliyaddeeda koowaad leeyihiin amniga iyo ka hortagga dibindaabyada iyo dhibaatada loo maleegayo shacabka. Waxaan arkayay duqa magaalada Muqdisho ahna duqa gobolka Banaadir ahna meyrka magaalada oo leh waxaan u hambalyeynayaa askartii xabadka u dhigtay ama ka hortagtay in ay u dusaan magaalada Muqdisho oo ay laayaan dad muhiima oo iyagoo ku dilayo meelo muhiima. Duqa waxa uu ilaaway dadka ay laayeen inay muhiim yihiin iminka. Hadalkaasi ma ahayn hadal qabta dadka Soomaaliyeed ama dadka markaa tacsiyaysan, sababtoo ah dadku ma aha in la kala fadli yeelo. Boqolka qof ee meesha rax ku yiri ku baaba'ay cid ka muhiimsan ma jirto oo nimankan dili lahaayeen. Markaa inuu yidhaahdo meel kale ay u socdeen oo waa la baajiyey oo wixii ay doonayeen mayna qaban, taasi waxay qayb ka tahay in mataqaanaa baroordiiqdu ay xagaldac ku noqoto. Marka hadalkaasi ma ahan hadal meesha qabtay ama hadal nin mas-uul ah. Kulley qofkii af Soomaaliga erbixintiisa garanaya waa uu dareemi karaa. Dadka xanuun badan, dadkii la laayay ama ka muhiimsan ma jiro, waayo meesha waxaa ugu badan ku dhintay dhallinyaro Soomaaliyeed ee ku kacaantay inay wax noqdaan oo dalkooga wax u qabsadaan oo innocenti oo aan waxba galabsan, iyo hooyooyin iyo aabbayaal masaakiin oo muruqmaal ah ayaa ku baaba'ay. Waayo marka cidda ka muhiimsan dadkaasi waa ayay uu sheegayo duqa magaalada Muqdisho. Intaa kaga gudbo, waxaynu ku jirnaa wax la yidhaahdo tiiraanyo iyo tacsi aan tala lahayn, tiiraanyo joogto ah iyo tacsi joogto ah oo aan tala lahayn. Oon cidna isweydiinaynin war maxaa loo leecanayaa, dadkan maxaa loo leynayaa, sidaan si dhaanta may jirtaa, nolosha ma sidaana mise se ka qurux badan baa jirto, cid isweydiinaysa ma jirto. Waxaa lasoo qaadanayaa meeshii waa la masaxayaa, waa la hagaajinayaa, guryihii waa dhisayaa, horaa laga soconayaa, wax dhacaya isweydiin ma laha. May isweydiiseen nimankan la magacbaxay Amisom iyo nimankan godadka magaalada Muqdisho ka dhistay ee ku jira Xalane arrimahan waxa ay ka og yihiin ama ay lugta ay ku leeyihiin? 20,000 oo ciidamo la leeyahay waa nabad dhaliyayaal, iyo 50,000 oo ciidamo oo Soomaaliya oo tababaran oo adduunka meel walba u soo tababaray, maxay u wajihi laayihiin afduubtayaashani ama nimankan tacsimaal? Waa la garanayaa meelaha ay degan yihiin waa dad yar oo kooban, oo agabkooduna uu kooban yahay. Maxaa loo beegsan laayahay? Maxaa loo eryan laayahay? Maxaa loo soo afjari laayahay? Taasi waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed ee ehlu caqliga ah ee doonayo inay ku sii noolaadaan meeshan ay degan yihiin, inay haystaan dalka iyo dadkooga, inay noqdaan dad ka mid ah dadka adduunka nabadda lagu soo dabaalo ama nabadda ku nool. Waa inay su'aalahaas isweydiiyaan: maxay nimankan u nool yihiin oo u joogaan oo maalin walba loo sugayaa inay inta yimaadaan dadkeena gumaadaan? Maxaa loo sugayaa? Maxaa loo weerari laayahay? Maxaa godadkoogi loogu geli laayahay? Waa in la isweydiiyo arrintaasi. Askarta Soomaaliyeed waa ay dadaalayaan, wax badan bay qabteen, laakiin askarigu wuxuu u noolyahay inuu badbaadiyo oo u dhaartay dadkiisa soo maaha. Askariga maaha inuu sugo asna in la dilo, kuwii ilaalinaya in la dilo maaha. Askarigu waa inuu nafta huro, ila mar hadduu askariya waa inuu nafta huro. Shacabka Soomaaliyeed waa inay nafta huraan, maahan askarta keliya lagu daayo. Dhallinyarada waa inay diyaar u noqdaan inay badbaadiyaan jiilasha dambe, ama walaalooda ama hooyooyinkooda ama aabood waa inay badbaadiyaan, waa inay diyaar u noqdaan. Waddankan wuxuu ku jiraa xaalad degdeg ah oo waddankani uu ku jiro, waxaa diyaar u ah inay markaa ay qasab ku tahay qof kasta inuu ka qayb qaato xaaladan degdeg ee waddanka lagu sugayo. Waddanka dowladdu mas-uul kama aha, waddanka innagu shacab ah ayaa ka wada mas-uul ah. Shacabkuna hadduunan awooddiisa isu geynin, wuxuu noqonayaa maalin walba inta moorad ila mooraynu ku jirnaa, xeraynu ku jirnaa. Xerada cishaba dad baa lagala soo baxaa oo la gowracaa, annagu arkayno ayaa horteeda lagu gowracaa. Marka meelna habboonee inta moorada ka baxno, kuwa wax gowracaya ama gowracayaasha ama kufsadayaasha ama dibindaabyada kuwa aloosayo inaynu ka hortagno meelna habooneen. 3 milyan ayaa magaalada Muqdisho ku nool, meelna habooneen 100,000 oo qof inay maalinta mudaharaad u diyaar garowdo ay xalano ku mudaharaadaan oo yidhaahdaan waxaan xalano ku jiro
وما بهني ودك إن هنوجا بحام تضبع الشقرة سوح والبعض دي لسوق أني والبو جبك يسمو فضة يكوب كيس جانت سوقاته وحالنا هر فرست ويراده حالا جبه حالنا وحه والله تضبع الشقرة إنك جوريان محا فكر كاي أردت محد جديد إنت حالنا إنك كلاليسو وحاجة الديارة لها إن أقول كده جيان وجدتك يكوب بدين هن جوجسيا ده مراكب تا يكون سو حيران يان او كان لا دوناي ان لا ديل حاجه لا جينيو لو سو جردليو كان لا دوناي ودك انو بابي حاجه لا سو تبن تابينيو انت اي جيران كواسي وها خبال اه انينو كو جيرينا ديباتدان درنيدان اي تعسيده جوجتدا وها كو تلنا يا دنيرادا مقدشو كو نول اني بلابان مظاهرات كعدون اه او لغا سو رجيدو حلنا رغا فديا هادان انت هادعين تعسي مال ان بينو كو جيرينا يا تيرايو يا مال والبو ان ميد نغا ميدا لا جيتو وليه بسي وضره الله الله يدد كينا تاسي تاسان كالا ايه وحنو سو قد بيا جيغانتا نما كان قوني قوصة تدا يما حاكا دحيا افضو طيال اما تعسي مال دد كاسي دد كينا هبيني دارار قمادا وحاد وقتهين ميل والبو او قبل كسو ماليا وحاكا ابور مكوح او ليستا واقي هوري مركي اينو سو مالي دو اهين دبطادا يا قراتادا وحلا ديسن جيري اريق اما اريق بحينتا قو ليستو لكن markii aan xoolo dhaqatada maqno xoolaha la helay waxa soo baxay eray bixin liraado burcad burcadu siyaabo badan ayay leedahay laakiin qowleysatada ayaa ka xanuun badan burcada marka la ka sheekeyn doonaa qowleysatada ayaa ka abuur qowleysata ka abuurantay gobol kasto oo Soomaaliya qowleysatadu qabiilna ma aha reerna ma aha waa kooxo u diyaar garoobay dibin daabiya maal ah oo u diyaar garoobay inay bulshadani inta keena galiyaan maalaan xaq iyo xuquuqdooda macdantooda qurtaan dhaqaalahooda baabiyaan kala irdheeyaan kala qabiileeyaan nimba meel ku xiro dabadeedna maalin walba mid inta soo saaro madaxa u salaaxa markay adeegsadaan oo maalaan xooggiisa iyo maskaxdiisana ay tuuraan kooxaha qowleysatada gobolladeena ka bilowday qowleysatadaas markaa waxaa ka mid ah jeegaanta Hargeysa fadhida oo cidna u abiyeelin oo aanan qabiil ku dhisnayn oo aan reer ku dhisnayn oo mabaadi aan ku dhisnayn laakiin ku dhisan sidii loo baabi'in lahaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed loona heli lahaa laamo isku xiran oo gobollada Soomaaliya jooga caalamka la joogo laamahaas oo fuliya danaha jeegaanta ay leedahay iyagoo ku xira afduubtayaal ama nimanka tacsiimaalka ah ee shacabkeena ku gumaado koonfurta waxyaabaha markaa muhiimka ah oo dadku inay ogaadaan ay tahay meelo badan ayaa waxaanu ku aragnay jeegaanta oo adeegsanaysa ereyo fara badan oo lid ku ah shacabka qiimaha badan leh ee ku nool gobollada bari gobollada dhexe koonfur bari iyo koonfur galbeed waxa u dambeeyay tan maanta ninka lagu magacaabo BK uu ku dhawaaqay BK waa askari ka mid ah askarta jeeganta dadku waxay u sameeyeen fanaan yahay laakiin fanaan ma aha waa nin u adeega habsami socodka iyo qaabka iyo waxa loo yaqaan firdhinta ama falkinta waxyaabaha guracan ee jeegantu aaminsantahay BK hadalkiis waxa ka mid ah inta aadan Soomaaliland la aqoonsan ama aadan Soomaaliland aqoonsan weydaan xamarna sidaan buu qarax uga sii socon hadalkaasi ma aha hadal qof isaga riyoodo ama qof caadi iska yiraahdo ma aha waa hadal qoto dheer oo meel haysta Soomaalidu waxay tiraahdaa daayir dhici waayay laan adag ayuu haystaa hadalkaasi dadku intooda badan ama garaadka maala ama lafaqa maskaxdooda qiimo ayuu leeyahay laakiin dadku xoog ugu is mootinayaan BK waxa uu ka mid yahay dad jooga loo adeegsado arrimaha marka la doonayo in la dhexgeliyo bulshada bulshada marka la doonayo in la qabsado waxa loo soo maraa suugaanleyda waxa loo soo maraa abwaanada waxa loo soo maraa kuwa maxalliyada culimada loo soo maraa waxa loo soo maraa kuwa siyaasiyiinta sheegta koox kasto oo nool ama unu kasto oo dhisan waxa laga soo dhaxsaartaa qof u adeega danaha guracan ninkan marka qolyahaas uu ka mid yahay waad ogeydeen ereyadu isticmaali jiray dadka af Soomaaliga ku hadla dhulka Soomaalidu degto waxaa dhan wax loo soo xambaariyay ereyga marka ama weedahan markay sa xambaarsana dhilada leh haddana innaga nala aqoonsan waayo Soomaaliland la aqoonsan waayo xamana saas u qarax uga sii socon maxay ku cadeynaysa marka jeegantu inay qayb ka tahay hagardaamada iyo dibindaabiyada lagu hayo shacabka gobolka Banaadir ku nool shacabka gobolka Banaadir ku nool waxaa marka loo baahan yahay inay falcelin ka sameeyaan ereyada ama hanaanka noocaas ah marka
waxaanu u sheegaynaa bulshada soomaaliyeed deegaantu inay qayb ka tahay dibindaabyada lagu hayo bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada koonfurta soomaaliya. Aanu imaada marka dhinacan deegaantu tan iyo intii la abuuray ama ay soo baxday waxay gobollada waqooyi ka geysteen gobodfallo badan, iyagoo abuurayo xaalad abuur ku gumaadaya dad badan oo shacab oo birmageedaha xiraya, caburinaya, meel kasta ka tuuraya ayay adeegsadeen. Waxaan marka doonayaa inaan qodobkan aan uga gudbo arrimahan soo socdo. Kow, waxaa jira dilal qorshaysan oo la mid a kuwan xabaal wadareedka iminka loo sameynayo ama dilal wadareedka iminka koonfurta ka socdo ka dhacay gobollada waqooyi, shanta gobolba ka dhacay. Xasuusin, deegaantu saan hore u sheegay ma leh qabiil, laakiin waa burcad ama waa qowleysato kasoo jeeda shanta gobol ay Soomaaliland ka kooban tahay oo u diyaarsan ama u laylan sidii ay uga faa'iidi lahaayeen dhibanayaashan ku moomay ama la nool orugada iyo orkutaalada ay ka dhaxleen xaaladaha ama nolosha ay ku sugan yihiin. Intaa waan kaga baxayaa. Waxaan kaloo u gudbayaa markaan intaa kaga baxo xiriirka ka dhexeeya deegaanta iyo nimanka la yidhaahdo doobtayaal ama tacsimaal. Waxaan u gelayaa qodob kale oo kooban isagana oo aan kaga hadlayo ama aan ugu magac daray saamileyda dibindaabyada gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa ka jira niman saamiley ah oo ku qarash ku qaata hanti ku helay siday u dibindaabiyeen lahaayeen bulshada gobolka ku dhaqan. Saamileyda markaa waxaa ugu muhiimsan saddex qof, horena waa loo sheegay. Saddexdaa qof mid kasta waxa uu qabto iyo goorta uu sheekadan bilaabay iyo dhaqaalaha uu ka helay iyo xirfadaha abuuray iyo dadka ku xiran ee u adeega ayaanu marka dambe ka sheekayn doonaa, laakiin maanta qayb baan kasoo qaadanaynaa. Waxaan isdul taagayaa wax yar, taariikhda ayaan dib idinkugu gundhinayaa, idinkugu celinayaa shirkii loogu magac daray shirka heshiisiinta beelaha gobollada waqooyi ee ka dhacay magaalada Borama. Shirkaasi waxa uu magaciisu ahaa ama martabadiisu ahayd dib u heshiisiinta beelaha ku dhaqan gobollada waqooyi. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay 750 oday oo erga ah oo ka kala yimid shanta gobol, waxaana hormuud u ahaa oo barnaamijyada waday 150 qof ama 150 oday. Shirkaasi waxaa lagu yagleelayay ama guddiisu uu ahaa dib u heshiisiin iyo ka badbaadin jiilasha dambe iyo kuwa markaa jooga walaahowga iyo dhibaatada markaa ku xeeran xaaladda markaa ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Shirkaasi wixii ka soo baxay iyo qaabkii loo xagal daaciyey iyo marin habaabintii halkaa ka dhacday iyaduna dib baan ka sheegi doonaa, laakiin waan idin xasuusinayaa. Shirkaasi waxaa baanayay oo dhex boodayay qaybo ka mid ah kuwa dibindaabyada gobolka ka wada, qaybahaasi oo u ahaa ajensiyo waddamada jaarka oo markaa dhibaato badan iyaguna ku hayay gobolka, iyo dalley kale oo horey u jirtay oo saanyatay ama horey u ishaaratay waxqabadka dibindaabyeysan ee iman doona. Qof baan markaa ka bilaabayaa shaqsiyan, haddaynu nahay dadka ku dhaqan gobolladaasi, waxaa habboon dhibaatada ku haysata inaadan kula galgalan dad kale, laakiin ninka adiga kaa tirsan ee dhibaatada kugu haya, ee lugta ku haya, ee horumarka ku diidan waa inaad sheegto. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee live-ka ku jira, dadkan aniga u aqaano faalloquutayaasha waxbaha ku kadsoomina, ninkii wax soo qoraya ha soo qoro, ninkii caytamaya ha caytamo, isagay u taallaa. Qofkii dood qaba ha soo diyaar garoobo, ninkii wax haya taariikh haya dood ilbaxnimo ha soo diyaar garoobo, laakiin ninkii caytamaya dhinac caytamaya haddaad aragtaan ha ku kadsoomina. Waa nimaan awood lahayn, waa nimaan waxba curin, waa nimaan waxba alifin, waa nin wixii loo qoro yacni sidii shimbir baaqbaaqda ka daba yidhaahdoon oo aan lahayn karti iyo dadnimo uu wax kusoo gudbiyay, marka ha ku kadsoomina. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan soo qaadanayaa qofka ugu horeeya ee qayb ka ah saddexda xubnood ee dibindaabyada gobolka Awdal mas-uulka ka ah. Kow, waxaan soo qaadanayaa ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo ku magac dheer Tollaawe. Cabdiraxmaan oo Cali Faarax waxa uu ka mid yahay dadka dibindaabyada ugu weyn ama jilaafooyinka ugu weyn ama hagardaamada ugu weyn ka wada gobolka. Cabdiraxmaan oo Cali Faarax dhiigga bulshadiisa daadinteeda, hagardaameynteeda, docodocaynteeda, kala irdaynteeda
waxaa looga dhisay qasri weyn magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa ninkii joogay maalintii 500 ee qof lagu dilay magaalada Dila, dul taagnaa buu ahaa 727 qof habeenka lagu dilay Booramana, ninka dul taagnaa buu ahaa, isagoo sheeganaya inuu yahay mujaahid. Kuwa waxaa xasuuqaya ee dadka laynaya ee isugu jiray nidaamkii dergiga nimankii ka socday iyo nimankii calan casta ahaa ee jeegaanta maanta joogta ah ayuu ka mid ahaa. Taariikhda lama arag nin dadkiisa sheeganayo inuu yahay nin soo halgamay, u soo halgamay in dadkiisa wax u qabto, haddana raalli ka ah oo daawanaya xasuuqa habaryartii ina abtidii ina adeerkii wiilku adeerku yahay gabiilku abtigu yahay daawanaya. Taariikhda laguma arag. Cabdiramaa uu Cali si uusan lab iyo laxow iyo arrimo kale ugu soo kicin waxaa looga dhisay magaalada Hargeysa qasri weyn. Ninkii tagay baa tagay arkay gurigiisa lagu ilowsiiyo inuusan marna soo go-an wixii dadkiisa lagu sameeyey. Waxaa loo laqimay ama loo laasimay dhaqaale aan gu-in oo durdur ah oo halkaa uga socda, dhaqaalahaasi oo uu adeegsado ilaa maalinka maanta sidau u kala furfuri lahaa bulshada gobolka Awdal ku nool oo reer reer iyo xaafad xaafad iyo jilib jilib iyo inaan inaadeerkii sidau u kala furi lahaa. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah Suldaan Abibakar Cimli Mawar markii ugu horreysay uu baxay waxaa daawateen isagoo magaalada Boorama jooga oo labada qowlal abuur ka sii daynaya, abuur oo sidaa gacmaha u lolayo le waxbaan dilayaa waxbaan xasuuqayaa waxbaan baabiinayaa ninkii nabadda ka hor yimaada. Dadkii isaga uu gumaaday uu isagoo jooga la gumaadayay maalinna ka muusan hadal. Dadkii waddada lagu googooyey ee 4 qof ahayd ee sida arxandarada loo laayay maalinna ka muusan hadal. Saameel dadkii lagu gumaaday maalinka muu hadal. Saraakiishii sarkaalkii reer Awdal ee horfadhi lagu dilay maalinka muu hadal. Saraakiishii ceregaabo lagu dilay maalinka muuna hadal. Salaadiintan min qaarna la eryanayo qaarna la xirxirayo cishana ka muuna hadal. Taasi waxay qayb ka tahay inuu markaa yahay ragga ugu muhiimsan ee loo haysto inay keenada ku sii hayaan bulshada Awdal. Ninkii qabiil ku taageerayo isagay u talo, laakiin ninkii dilay harkuuma jiido ayay Soomaalidu tiraahdaa. Ninkii dilay harkuuma jiido. Intaa markaan kaga baxo waxaan doonayaa marka inaan barnaamijkayga kusoo kunaanado dhowrka dhacdoon afka ku dhuftay oo aada u xanuun badan oo bulshada Awdal aysan marna qalbigoodu ka goynin oo jeegaanta ay soo maleegtay. Kow, waxaan ka bilaabayaa 4 marxuum ee lagu gowracay ee laguma gowracina lagu googooye lagu dilay meesha loo yiraahdo meesha u dhexaysa Dila iyo Gebiley. Waqti dheer ayaa kasoo wareegatay, waa arrin aada u xanuun badan. 4 marxuum labana waxay ahaayeen macalimiin wax ka bara jaamacadaha Hargeysa, labana waxay ahaayeen dad ganacsata ah. Dilka iyo iskhardoofku waa wax ummadda Soomaaliyeed ama ay hiddo u lahayd ama soo jireen ahaa. Hiddaha sheega soo jireenka waa hiddo, wuxuuna noqdaan wax nolosha dadka qayb ka noqda. Waana in la isdilo waa wax weligeed soo jirtay. Laakiin dilkaasi 4 marxuum wuxuu ahaa mid islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dhaqanka ka baxsan. Maalinta ayada ee dadkaasi saa loo gumaadayo jeegaanta ragga hogaamiye ee maanta jooga Ilyada Muuse Biixi waxa uu joogay magaalada Wajaale, berriyo kalena waxay ahayd inuu Boorama yimaado. 4 marxuum oo ma doonayo inaan dadkooga aan dib u xasuusiyo urugada iyo xanuunka iyo warkutaaladaasi, laakiin in la xuso waa muhiim. 4 marxuum waxaa lagu sameeyey jidgooyo, waxaa loo adeegsaday gawaarida ku magacaaban ciidamada xoogga Somaliland iyo dareeska ciidamada loo adeegsaday. 3 qof ayaana shirkaasi falkaasi maleegay. Waxaa maleegay ninka maanta madaxweynaha lagu sheegay ee Muuse Biixi, ninka leeyahay Nuux Taani, iyo ninka leeyahay Abiib Timac. 3 nin baa maleegay qorshahaasi. Xilligaa waxaa joogay Hargeysa daahir riyaala kaahin. Ujeedaduna waxay ahayd daahir in meesha laga rito dabadeedna haddii uu ka gilgishana meesha laga rito, haddii kala ahayna wada ay noqoto la maro. 4 marxuum xilli gabaldhaca ayaa jidka loo joogsaday, gaariga dadka saarnaa waa laga dhammaan gawaarida jidka socday waa lasoo wada qabtay, waa la kala saaray reer reer iyo qabiil qabiil baa loo kala saaray. 4 ka mida marxuumiintaasi oo gadaboosiya oo 4 jilib ka tirsan ayaa gooni loola baxay. Arrimaha markaa cajaa'ibka ee dhaqanka iyo diinta iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo jaarnimada
iyo dadka isdhalay ka baxsan waxay tahay marxuumiinta inta la dilay ayaa la googooyay hilbahoogii. Waaxyo waaxyo ayaa loo googooyay, waaxyo waaxyo ayaa loo googooyay. Iladaasi markii la maqlay waa lagu baxay. Dabadeedna waxaa dhacday ninka liya Nuux Taani oo markaa ciidamada ku magacaabnaa inuu taliye ka yahay ayaa waxa u tegay burcaddii dadka googooyay oo uu hogaamiye ka yahay nin layidhaahdo Cawar Xareed iyo nin layidhaahdo Qarxiye. Cawar Xareed iyo Qarxiye iyo Nuux Taani iyo Cabdimacad intaba waa isku jiri, waa dadka deegaanka degan, waa dadka laysdhalay, waa dadka inan yaabtigii layahay, waa dadka Gayaan iyo mataqaana Gayaan layahay, haddana Gaboodfalka iyo Falxumada sameeyey. Nuux Taani raggii meesha lagu googooyey ee burcaddii ay fadhiday oo hubkii Somaliland ciidamadeeda ku sheegan ay haysteen oo gawaaridii gaashaamana haysteen intuu u tegey ayuu hilbihii dadkii la googooyey waxyoogii wuxuu ku soo guray jawaan juuniyo ku soo guray. Isweydii marka filmka halkaa ka jira raggaasi mutacallimiinta ah ee hadda inta reerahoogii lasoo hadlay ooryahoogii ay Boorma ku sugayeen, caruurta aabbayaasho inta lasoo hadleen hadiyadaha u soo qaadeen oo aabbahood sugayay inuu Boorma ugu yimaado oo loo keenay hilbahoogii oo juuni lagu sido, jawaan lagu sido, filmkaasi ama sawirkaasi sidee buu noqonayaa marka dadkaasi sideeba marka meeshaas waxaa ka dhacay siduu ekaan karayaa? Ooridii ninkeeda saygeeda sugaysay oo loo keenay hilbihiisi oo jawaan lagu sido, inamadii iyo hablihii aabbayaashood sugayay oo hadiyadaha ka sugayay oo hadda lasoo hadlay oo arin iyo ballan u xidhnaa oo loo keenay hilbihii oo googo'an, halkaas maxaa ka dhacay karaya? Waad ogeeday magaalada Boorama way aloosantay, dhib baa ka dhacay, inan kale oo dhalinyaraha haddana lagu dilay. Ciidamadii qowleysatada ee Boorama joogay ee jeegaanta u adeegayay haddana inan kale meesha ku dileen. Arrintaasi xaggee Soomaalinimo ka soo gashaa? Xaggee Islaamnimo ka soo gashaa? Xaggee jaarnimo ka soo gashaa? Xaggee isdhal iyo walaalo iyo deegaan ka soo gashaa? Nuux Taani oo iminka ku magacaabo weli ciidamada inuu joogo, su-aashii la weydiiyey maxaa dambiilayaasha markaad u tagtay u soo qaban weyday, waxa uu yidhi lacag baan ugu darnay inay xataa meedka na siiyaan. Dadkii markaa lahaa waxbaan dowlad nahay, marka laga yimaado in nidaamka iyo kuwa sheeganayo dhaqan baa jira, xeer baa jira, waxba la xeeriyaa, waxyaabo badan oo la isu yahay baa jira. Dowladnimada ka hor iyadoon dowlad la ahayn ayaanu meesha la wada yaallay oo wax lasu ahaa oo wax lasu habeyn jiray oo waxba la xeerin jiray, intiiba ma dhicin. Daariyaale wuu fahmay sheekada in asaga loo socdo xilkiisi ayuu oga muhiimsanaaday dadkan sida fashuxun loo laayay inuu meesha yani uu gacansaar la yeesho ama uu wax ka qabto. Sidii bay ku socotay ilaa maalinka maanta ah cadaaladii ay ku sugayaan ooriyihii iyo inamadii iyo hablihii waaridiintood sidaa loo gumaaday ama loo laayay, weliba hantidoodiina la qaatay. Daahiryaal meesha markuu ka baxay siilaan yaa yimid, isla intii gaangisteradii ama qowleysatadii Dabibtimacad iyo Nuux Taani oo isku gruub ah iyo koox kale, haddana waa tii deegaanka Sameel oo ka tirsan degmada Dila, haddana waa tii saddex qof wiil iyo aabihii iyo inaadeerkii haddana iyagoo hurdinta loo yimid xagaa lagu gumaaday. Gumaadkaasi waxa sameynayo raggaa la gumaadayo waa ilma abtiyaasho oo Nuux Taani inaadeerkii oo ah isla dadkii deegaanka. Silaan uu dhaamis qaabkii uu rayaale oola falgalay wixii meeshaa ka dhacay wuxuu asaga sameeyey. Cabdimacadda shaqadii waa laga qaaday oo markaa wasiir ah, Nuux Taalina oo markaa military ku magacaabnaa inuu hogaamiye waa laga qaaday. Haddayna dembiilayaal ahayn maxaa xilka looga qaaday? Haddayna dembiilayaal ahayn oo ay dembigan lagu kulahayn maxay xilkooda ku waayeen? Marka jeegaantu awdal uu qoro maaha waxay dhibaatada ka wado, jeegaantu waxay dhibaato ka wadaa deegaanada Gabiley, Hargeysa, Sool, Sanaag, Togdheer. Jeegaantu waa koox burcad ah oo ka kooban shanta qof, shanta gobol dad ka yimid oo sii kala sarreeya oo kala yaqamamuur jaraanjarooyin kala leh. Marka inta ka hooseysa qolyahaasina iyo nin kasta kan kasii hooseeya
iyo laamaha u jooga goboladaasina qaybaha dambe kaga hadli doonaa. Cabdiraxmaan Cali, waxaan ku soo afmeerayaa haddii uu yahay nin muwaadin oo gobolka Awdal ka soo jeeda, haddii uu yahay nin ka damqanaya dadkiisa, haddii uu yahay suu sheeganaya nin mujaahid oo dhulkan u soo jihaatimay, haddii uu yahay, maxaa keenay inuu ka aamuso xaaladda aloosan 30 gu ee dadkiisa saa loogu gelayo, hadduusa qayb ka ahayn dadka dibitaabiyada wada? Sarkaalkii lagu dilay qorilugad ee lala dilay ninka reer Gabiley, labada sarkaal waad ogeedeen nin sarkaal saro ahaa, lagama hadal. Saraakiishii lagu laayay ceeregaaba iyo nawaaxigeeda oo dadkii iyaga ilaalinayay ee ciidamadooda ahaa ay laayeen, kamuusan hadal. Dhalinyaradii magaalada Boorom lagu dhex dilay oo heesta calanka Soomaaliya toosay qaadaya, kamuusan hadal. Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo suldaankiisa ah, oo isagu suldaankiisa ah oo la eryanayo qowleysatada eryanaya, cisha kamu hadal. Inta yimid Boorom ayuu khawlaladaastu abur ka sii daayay, ayuu yidhi waan soo qabanaynaa oo waan dilaynaa wixii hadla. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo iminka xiran maalin kamuuna hadal. Dibindaabiyada marka gobolkan Awdal dad baa shuraaka ku ah, dadkaas shuraakada ka ah haddaynan laga hadal oon loo soo bixin oo inu bulshada isweydiin, waxaa iman doonto in nolosha dadku ay sidan sii ahaadaan. Dad badan baa waxay qaalibeen ama aamineen sida hadda leeyahay inay nolosha dhabta ah tahayba. Barnaamijkeennii markaa maxaa ka dhexeeya tacsimaal nimanka la yidhaahdo ama afduubtayaal iyo jeegaanta gooniyo goosatada ah? Inta ayaan kusoo afmeeraynaa qaybaha dambe ee barnaamijkeennan, qaybta weliba gaar ahaan saamilayda dibindaabyada Awdal. Waxaan kusoo qaadan doonaa laba shaqsi oo kale iyo dhammaan kaadiriinta hoos yimaada ee la shaqaysta, ee bulshadani xaqa iyo xuquuqdooda haysta, ee bulshadan dhulkooga iyo macdantooda iyo xeebahooga gurta, ayaan kusoo qaadan doonaa. Shacabka laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeed meelay joogaanba inay iska qabtaan qowleysatada gobollada Soomaaliyeed ku mama dhiiggooga ee u loogaya shisheeye iyo sokeeyaba. Gabagabadii barnaamijka shacabka reer Banaadir anoo mar kale tacsi u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa inay u istaagaan, inay ka gilgishaan geeridan maalin walba taagan iyo tacsida iyo tiiraanyada. Shacabka ku dhaqan gobollada Waqooyi iyagan waxaan u sheegayaa inay iska dulqaadaan kooxdan jeeganta ee gooni u goosatada ah ee dhiiggooga iyagana banaysta, ee isku dira, ee kala irdheeya, ee kala jiheeya, ee qabiil qabiil iyo koox koox u kala sameeyay dadkii. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna. Wixii tala iyo tusaale waxaad nagu soo gudbin karaysaan airo@gmail.com. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.